xarunta 1 Oktoobar ee degmada Waabari oo dhawaan uu maamulka gobolka Banaadir ka saaray dad uu ku sheegay in si sharci darro ay ku degnaayeen ayaa waxa maanta dhagax dhigay kusimaha duqa magaalada Muqdisho mudane Xuseen Maxamed Nuur si xaruntaasi dib u dhis loogu sameeyo looguna adeego bulshada degmada dhagax dhigani ayaa waxa goobjoog ka ahaa masuuliyiin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo uu ka warbixiyay gudoomiyaha degmada Waabari Mahad Cilmi Cali halkaan aan joognahay waa 1 Oktoobar xarunta 1 Oktoobar ee degmada Waabari taas oo kol hore gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo maagaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iskaashanaya ay dad shacab ah ee ku noolaa dib uga soo celiyeen maantana waxaan u taaganahay dhagax dhigii dhismaheeda si hadii Ilaahay yiraahdo hay'adii loogu talagalay ay dib ugu shaqeeyaan waxaan rajaynaynaa tani waxay qayb ka tahay maamul daadejinta gobolka Banaadir siyaasadiisa ama maamulkiisa ay ku dhawaaqeen gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Cabdi Dakeeti waxa ay sheegtay in maamulka uu dib u soo celin doono xarumaha danta guud xaruntan waa sidaad ogtihiin talaabooyinka uu gobolka Banaadir uu qaaday ayay ka mid tahay in dib loo soo celiyo hantida guud ee leeyihiin bulshada ku nool caasimadda loogu adeego shacabka Soomaaliyeed sidaad arkaysaan waaxdaneeti gacan kale ku jirtay maantana waxa Ilaahay mahadiisa ah gacanta degmada iyo bulshada in dib loogu soo celiyo ee dhagax dhigidiisana hadda aan kor taaganahay ka faa'iideysanay bulshada ku nool reer Waabari kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay in shacabka si hufan loogu qidmeeyo tan waxay ka mid tahay daadejinta dawladnimada in shacabka ku nool degmada Waabari waaxdan hadda aan joogno inay heli karaan adeega ay uga baahan yihiin dawladda hoose aysan u aadin xarunta guud ee gobolka ama degmada aysan aadin qofka ku nool laantaan inuu heli karo adeega uu u baahan yahay waxay tani qayb ka tahay in canshuuraha aan ka qaadno dadka ku nool magaaladan in dib loogu celiyo oo loogu dhiso xarumihii dawladda loogu dhiso iskuullo loogu dhiso MCAjo loogu dhiso wadooyin marka tan qorshaha noo degsan sanadkan wuxuu yahay dib u dhiska caasimadda iyo daadejinta dawladnimada iyo in la daadejiyo adeega ay u baahan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaan xoog saar doonaa sanadkan 2019ka inaan dib ugu celinno canshuuraha laga qaado shacabka magaalada ku nool oo loogu dhiso adeegyada ay u baahan yihiin aasaasiga ha noqoto waxbarashada hoose ha noqoto caafimaadka aasaasiga iyo ha noqoto wadooyinkii marka tan waxay qayb ka tahay bilowgii waajibaadkii nolo igmado ah inaan u qidmayno dadka magaalada Muqdisho ku nool Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho